السلام عليكم داود الكو سو دواد جنالك عبد الرزاق ام بشيد iyo kooraska aynu ku baranayno after effects-ka. Maanta casharkeenu waa casharkii 12-aad barnaamijka after effects. Maanta waxaanu samayn doonaa hadduu eebbe subxaanahu wa tacaala cidmo animation-ka hortiina ka muuqda. Hore waxaanu soo qaadanay 12 cashir oo ku saabsan basics-ka after effects. Hadda maanta waxaanu samaynaynaa cashir yar oo ku saabsan waxyaabaha aan hore usoo qaadanay soo koobaya insha allah. Gaar ahaan maanta waxaan qaadanaynaa trim both waxyaaba fara badan ayaa lagu sameeyaa si aad ogsoon tihiinba. Maanta animationkeena trim both ayuu daaran yahay. Haddaba kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Kulanti wacan, fadlan si aan cashiro fara badan usoo sameeyo janaalkana ay dhiirgelin ugu noqoto in uu maataqaana cashiro fara badan aan soo geliyo. Waxaa lama huraan ah inaad dhalinyarta kale ee Soomaaliyeed ee jaamacadaha iskuulada dhigata in aad cashirka gaarsiisaan si aan usoo sameeyo cashiro fara badan. Okay, si aan cashirkeena u gudagalno waxaan sameyneynaa, waxaan leynaa marka hore new composition, kadib meeshaan 47 ay itaa second waxaad doontaa ka dhigan kartaa, muhiimada taas ma ah, intana waxaad doontaa ayaa saari kartaa oo color ah. Okay, kadib waxaan oranaynaa okay leenahay meesha 1920 1080 ay noo tahay, meeshaan magacaad doontaa u baxsan kartaa. Kadib waxaan oranaynaa okay. Markay sheekada sidaan noo soo baxdo waxaan soo qaadanaynaa paint tool ka ayaan soo qaadanaynaa, halkaas ayaan ku siinaynaa click shift aan qabanaynaa si uu leenka inoogu tooso, haddana click ayaan siinaynaa. Haddaadna shifti qabanin leenka wuu kaa qalqoolaacanayaa. Tusaale ahaan hadduu kugu yaraado maxaan ku irahdaa intaa sawirta hadduu kugu yaraadaan waxaa la sameeyaa pen tool-ka dib loo soo doortaa, shape-kiina waa la doortaa. Markaas kadib waxaa kuu soo baxaya laba dhibcood, kuu soo baxaya dhibic hore iyo dhibic dambe. Markaas kadib waxaa la soo qaataa selection tool-kaas ayaa la soo qaataa ayadoo kuu dooran tahay aan iraahdee asoo kuu dooran yahay. Waxaa la sameeyaa adoon selection toolka xataa soo qaadanba pen toolkan kuu dooran yahay, shape layer-ka kuu dooran yahay ayaa inta la qabtaa shiftina qabo. Okay, si uu leenka utsi toos markaasaa waa ku darnay, intaasaan ku darnay. Okay, markaan intaan sameyno waxaan sameyneynaa geesaha ayaan ka laabeynaa si aan rounded ugu sameyno. Marka saan taas u sameyno waxaan leenahay meesha la furaynaa, kadib waxaa taabanaynaa countantiska, kadib shape 1 ayaan furaynaa, kadib stroke 1 ayaan sii furaynaa. Marka intaan furno meesha ay ku qoran tahay line cap ayaan furaynaa, waxaan ka dooranaynaa round cap si uu geesaha ugu soo wareejiyo. Saa ujeedda hadda geesihii ayaa laga soo laabay. Okay, stroke waan iska xiraynaa, qaybtaan ay ku qoran tahay countantiska ayaan tegaynaa. Hortiisa waxaa ku yaala meel ay ku qoran tahay add, addkaas aan taabanaynaa. Kadib waxaan ka dooranaynaa trim both, waxaan ka dooranaynaa trim both. Markaan ka doorano intuu noo soo galayaa okay, intaan furaynaa wuxuu leeyahay trim both kasta ogsoonahay start iyo end, endiga isticmaaleynaa, midka doontana isticmaali kartaa. Endiga taabanaynaa markuu boq aan keyframe-kiisa inta inoo soo mataqaan taabanay, kadib waan qabanaynaa hore aan durjinaynaa. Okay, bilaaw waa taaganna sama, bilaaw waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa 0 ibra qorinaa. Okay, yacni bilaawga 0 waaye, markii inta la tagana waa 100, ma fahanta saan u sameynaa marka. Okay, mila aragtaa. Okay, si aan easy is uga dhigno waan helood garaynaynaa keyframeska, right click aan leenahay, keyframe assistancy easy is aan leenahay, meeshaan ayaan furaynaa, kadibna saasaa waxaa la karaynaa lugtaan, kadib saasaa soo jiifinaa, intan saasaa soo jiifinaa. Okay, speed ku soconaa, kadibna badi oo tartiib ay u soconaa marka dambe. Wajida good. Markaa intaan sameyno kan waa isku soo xireynaa stroke, waxaan soo qaadanaynaa mar kale paint tool-ka ayaan soo dooranaynaa. Markaas paint tool-ka soo doorano inta ayaan click siinaynaa, fadlan paint tool-ka daa u baahan tahay cashiradiisa janaalka way ku jiraan, soo daawo insha allah. Click markaa xag siino, kadib haddana halkan ayaan waxaan siinaynaa click, saana u laabaynaa marka.
اوكي كده بدنا هالكان حاسينينا كليك سيس او لابينا اوكي كدبنا سلكشن تول كان سوق قادنينا حير اين ساس بسنينا اقو ادينيناش اوكي لاير كدار فضلا لاير كدار مركز لاير كدار انه بين تول كسوق دارة يعني السن ساس وسن اوكي انت حر كالي اوكي سيحي منطقانا اي اسن نادان شيب شيب لير توغان وكان اوكي مركا مركا سان اتو توسينو ايا اساقنا سيدو كالي انت فرينا كونتر تسكا شيب وان كدبنا استروغا ايا حالينا هاي روندي كاب كاريك ميز اوكي فضلا حاسكو بساح markaad leenkan kala sawiraysid in aysan meel kuu doorneyn hadda meel kuu dooran tahay wuxuu sameynaa guduu dhex gelinaa meeshaanu dhex gelinayaa fahante tusaale ahaan ku tusaada kan aas ka qarinayna hadda waa qariyi tusaale ahaan leenkan hadda fiir leenkan anoo shape ii dooran yahay shape layer-ka hadaan pen tool soo qaato oo saan wax u sawiro fiiri saas wax u sawiro wuxuu dhex gelinaa ماشي شيب لاير كيو دح كلنا يا فيري تصالحان شيب 1 اي شيب 2 ماركا سي اي تاسا ودعين ماركا كدك تو نو اسكي الالي يعني اوكي كاني هران صوت فرينا سيان اينا نقنسا اوكي اوكي ماركا لين كان كالي انا قاجنينا اوكي لين كان كالي حاواي وشيب 1 kalkan ka sii bedelayna si aad ula fahantid waxa sameynayna u fahantid saasoo kale haska noqoto okay kan url na si aan u ogaano hoosha meesha marayso kii hore meeshu suu ahaa okay kan karaan tagayna waxaan taabanaynaa meeshaana furaynaa kadib contentska ayaan dooranaynaa kadib add ayaan leenahay kadib trim bot ayaan dooranaynaa trim bot-ka meeshaana sii furaynaa عفوا ترين باسك ما كان يشحن فرنا ترين باسك حوليها ستارتي اند اي وليها اوكي حدا تسال هاني فيري هذا انت تعاونو ستارت دهنو او انت تقنو او دهنو بقول سيدا سوجي نقانا فيري كي داي اسميني نعمل وحما دامو فهمتي لكن حسمينينا شوفوا حسمينينا انديو كلا تاوانينا ان محنو قبنا بلا وحالينا هاي زيرو ها هذا اوكي هور ادر جان لنا هاي يعني مركا هور ادر جنو لين كان هو سفيري انت حالينا هاي بقول كاريك بقول او كاريك فيري حد عاي وصوص عنا انتو امانا بقول او كاريك سماها اوكي حدنا اسلاماشي انتقينا استارتين دورنا اوكي qaybtan saa u tagna hal mar meeshaan saan dhihi lahayn waxaa nooga fudud anagoo taabana intaa taabana meesha aakhirkiinu geyna key frame-ka meeshaan waxaan leenaha marka boqolka dhig okay saa u jeedid wuxuu noqonaa qaabkan ayuu noqonaa mujida yaris ayuu noqday fahmaysaa wuxuu noqday waxyar ayuu noqday si aan u sii qaabeyno waxyar saasa mataqaana cagsi uga dhigaysaad ee india waxyar hor u turjinaysaa si waxay u weynaadaan mayuta okay mila fahante waxyarna waa yareynaynaa waxyar saas yareynaynaa celinayna okay ya salaam marka intaan sameyno labadooda helaad garanaynaa right click aan leenahay keyframe assistance easy is kadib waxaan furaynaa waxay resume-ka badinaynaa okay si waxay u aragno kadib waynu helaad karaynaynaa intaa qabanaynaa okay fasan leenahay kanna waa helaad karaynaynaa isagana intaa qabanaynaa taasaan waa helaad karaynaynaa okay fadlan casharada hore soo daawo hadaa cashar ku cusub tahay insha allah waxaa sameynaa intaasa sameyna good xayar ayaan si speed-ka u siyaado xeraa soo dhaweynaynaa ya salaam kan hoosana oo indhigana waxyar ayaan soo dhaweynaynaa
si yacni u yaraata mataqaana qaybta dambe lafahande good. Marka inta aan sameynay hadda waxaa noo samaysan laba shay baa noo samaysan. Sheebka kore, marka sheebkan kore waxaynu ku hoos marinaynaa oo kala hoos marinaynaa yacni si ay ugu qarsanto ma fahante, saas usoo socona uu ku qarsamaa ma fahante good. Isna waxaan ka dhigaynaa kalarka aan ka bedelaynaa okay, kalarka aan ka bedelaynaa kana soo qaadanaynaa waxaan dooranaynaa okay, waxaan dooranaynaa tusaale ahaani kama rabin kan hoose tag inta fur, waxaynu dooranaynaa kalar noocaan oo kala dooranaynaa si ay wixii iskugu ekaadaan soomaa. Inta imaanaynaa shuf wax dhacaya, saas usoo soconaa intuu imaana. Marka inta imaado waxaan rabnaa marka faaniya fahan kan fiiri, kan yarka fiiri markuu soo socon soo socdo uu halkaas imaado u istaago kan waa soo dhaqaajinaynaa. Marka waxaan dooranaynaa kadib jeya taabanaynaa si uu dhex meeshaan aan mataqaana bahashaan dhignay leenkan uu u imaado. Haddii kale waxaa samayn kartaa waa soo jiidi kartaa intaa keenin kartaa yacni jim aan ka wadaa jim af carabig ahaan ayaa taabanaysaa kubiidka hadduu leeyahay. Hadduusan leyn waxaa taabanaysaa qoyska xiran ayaa taabanaysaa qoys xiran oo mataqaana princeska iyo qoyska xiran waa isleeyihiin marka qoyska xiranaa taabanaynaa okay. Hadda fiir wuxuu sameeyey soo socona kii kala bilaabanayo okay, kan ayaan hoos marinaynaa oo keliya si wixii u qarsamaan okay, fiir wuxuu sameynayo good. Intaas sameynaa okay, wax yar soo dhaweyn karnaa okay, xir soo dhawey good, soo dhaweyn wax yar salaam, wax yar celi okay okay. Intaan ayaan sameynay soomaaha. Marka maadaama intaan sameynay labadana xeelad garaynaynaa, labadooda xeelad garaynaynaa, kadib right click aan leenahay, bir composition ayaan dooranaynaa, kadib okay iska leenaa okay, yacni hal mar isku xiranaa labadan. Markaan isku xirno kadibna waxaan leenaa control d oo ah duplicate ayaan taabanaynaa okay, kadib meeshaan effectiga aan dooranaynaa waxaan qoraynaa fill ayaa qoraysaa fill kana aan wax istaa fill ayaa leedahay. Kadib soo qabanaynaa fillka kana kusoo dhexdeenaynaa kalarka ka bedel maayo kalarka waxaan leenahay tusaale ahaan kalar noocaan oo kale iska dooro okay, waxaan leenahay kalar kalar oo waxaa doorataa okay, soo qaad noocaas oo kale iska door okay, dheh mushkilad malahan. Hadda hadaa bilaaw tagno kalarkan oo keliya arkaysaa soo maaha, si aa kii kale u aragtid marka intaa kale iska imaanaynaa saasaan leenahay okay. Shuf marka bilaaw tagno saas usoo soconaan marka inay isla socdaan arna okay, yacni sida waxay iskula socdaan waxayna soo celinaynaa kan okay, waxay soo celi wuli good, ma xumo not bad okay. Marka intaan sameyno insha allah waxaan sameyneynaa qoraalkan oo dhiban insha allah, qoraalkan gormu soo gala markuu intaasi uu sameeyo markaas mara ayaan qoraalka soo gelinaynaa okay. Tusaale iska hubi fadlan meel inaysan ku doorneynin okay, fadlan iska hubi inaysan meel ku doorneynin. Kadib intaa iska imaaneyna qoraalka qoreyna xalena tusaale ahaan asaag art graphics graphics okay, waynu yarad garaynaynaa halkaana imaaneynaa keenaynaa marka halkan keeno tusaale ahaan eege okay, marka halkaas keeno goormeed aragno inay dhaqaaqdo tusaale markuu saas usoo socdo inta imaado okay. Kadib waxaa soo qaadanaynaa intaa taabanaynaa anagoo qoraalkii noo dooran yahay ayaa waxaa soo qaadanaynaa rectangular, kadib halkaasaa xariiqaynaa
يعني كور ساري هنا كوضع كدب ماسكيغا ايان فرينا كدب ماسك باسكا ايان فرينا كدب كان قوانينا هورا ودغاجن هنا اوكلية كدبنا حسنو قادنا سلكشن تولك انت دبل كليك سين هنا كدب كان قوانينا ساسا وصودنا دوت سانو سانا جود كان هيرات كرين هنا رايت كليك علينا كي فريم اسيستنسي easy is كده بركة سفرسة يعني علينا بلاغ سرعها كسرعة بسبيت كده بنا ترتيبها أسرع أوكي حيرا صوت قاعدين هنا كان سيدا نسمعنا مركة فيري محاربنا مركة مر هواير إن سبيت كسرعة أوكي فيري كان مركة هرق صوت جات راح يروي لي صوت قاجي اوكي اوكي راح ير سوي لي كان راح ير فوقي جوت انت انا سمعنا ما انت ان شاء الله عشرة في عن منطقة انا كويرتي ان شاء الله نروح السودان هكذا ما تحسمني اوكي فضلا جنرال كان حكي لنا من سبسكرايب جريسو عشر كان وحوسكاها عشر منطقة انا مجي بحثي ان شاء الله عشر كلو مجي بحثي انا وصي وصعدو كدبنا ان شاء الله وحين قادم دونا رنتي عشر اعد كلو اعد فض قادم دونا هندو ايه سبحانه وتعالى ادمو سيدا كانو كاري ان شاء الله كان اوكاري كانوا كانوا سمعنا إن شاء الله شوف كانوا كانوا سمعنا دونا كان عشر إن شاء الله صوص على كدينا عشر كانوا هجرة أو كان السنة مقرر نسا مركا فرق من قلنا فان ولا واعي مركا إن شاء الله جنات أصحاب جين جارسيا مركبة ولكن عبر ساقة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.